أنا قدومي عدالة ده أنا قولال كي قوي مرحون كان مرحون أكوري مرحون كوري عدالة ده قوي وأنا قولال كي أن أهلن نكان لو ميلا جواب تو أمايا مرك أنا قدن ما عرفتي أن أرسين أي ereedan kuwa aan wax badan doorin ayaad ka maqashayn garmaqalkii heerka koowaad maanta sa waxa uu ka furan yahay galkan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waa kan general liban ali yaro gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo garbaha garnaqsigan weydiinayo sababaha rafcaanka ay u soo qaateen maadaama maxkamadda darajada koowaad fakto hore ay soo saartay xukun abiilna ay laga soo qaatay abiilkana ay soo qaateen تتك حكم كوكود عاي ولكو حانسين هنا أبو كاتياشي أبيل كسوقاتي أسبابتي أسوقاتين إني نوع ديان قرينة دايا مركو ركودو دي إن حق لقرب مرحوم حسين حسن مول قلو فلية دي سراها كوات دادير على عثمان أو إسنا وايا عداد وهرد ولالكيس داهر على عثمان أو هورو ودي لمرحوم كا روه استدعوة دان لبضايا دي سنة صابتا رفعان كقول أسوقاتنا كو وحاكا dilkaasi wali ninka marxuumka dhintay oo ayaga aabahood ah oo wali damka ah mana cafin magna kama qaadan dhasaas tiri kama u shacafin aana astaagneed oo aana qabiil ayaa dilka keentay marka koowaad saasuu marxuu eedaysanaha koowaad oo dilka uu garaal ugu ahaa dil iska yimid oo iskiisaga bareera ma ahayn waa dil daba joogay walaalkiisoo la dilay tan labaad eedaysanaha labaad goobta dilku ka dhaca ma joogin oo goob joogaba kama ahayn gurigiisuu joogay xilligu dilka dhacayay waana hubaysnaa cabaduhu markay dhacayeen xaafiiska xeer ilaalinta ayaa diiday sheegashada eedaysanaha koowaad waxa uuna maxkamadda hor keenay heshiis qoran iyo muuqaal oo kiiskan hore loogu soo xiray kiisku waa kiiskii la xiriiray ay dhahayeen kiiskii marxuumka la xiriiray walida wasaca macnaha marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin saasaan u dilan laagliyeen taas ayaa xafiiska duraya heshiiskii ka sukow dadkii oo duceysanayo oo luu kala baxay iyo meeshii ducada luu kala qaatay waay muuqaalkaas uu cadeena nabadoonadii ayaana macnaha meesha ka duceynaya nabadoonadii ay labada dhinac ka dhasheen ayaa meesha ka duceynaayo faatacda ka aqrinaayo daadir cali cismaan iyo cabdullaahi cali cismaan oo boliiska iyo nabadsugidda ka kala tirsan ayaa ku wada eedeysan inay wada dileen soddonkii maaj ee sanadkan marxuum xuseen xasan moolgale oo ah gudoomiyihii degmada mareere dhinacyada dacwadda ayaa maxkamadda keensada maragyo kala taabacsan aniga mooto sheeko ma iskaaga shaqeystaa anigoo mareere mee la dhahayo oo ka imaaday oo yarkeeno busteejadan baabuurta xamar oo keenay meesha keenay mootada waxoogaa cilid ah iga jirtay waa baxay wiilka busteejada keenay waa soo laabtay mee garaashkaana u socdo dadkaana arkay busteejada oo mareeri oo ka shaqaysan oo meeha taagana arkay waxay dheheen inay soo baxa xaafadana geeyay dheheen busteejada labadooda waxay dheheen inay soo baxa xaafadaana geeyay xaafadana waa gee jira ani haddii xaafadii gee dhaal waa geeha haddee wax hayaan lacag haya mar waxay isii jiran marna ma isii jirin baa iska soo baxay baani ungaasaa dhahay garaashkaana gaaraadha mootada xoogo ciltii jirtaada may soo baxeen haddaba wa imay dhahay xaafadaan rabnaha xaafadaan matadna mootada waa soo kale firiy busteejada meeshay kasoo koreen waa soo baxni leenka oo xaafada uu ka degi jiri anuu ka degiri waa mootooyinaa meesha aa aalin oo bajaaj waxay dhaheen intaa ka degina hor u socedheen gidigaas kale kasoo gelayna xaafadee waa soo toosi mootadaas gidigii leenkiyaa ka degin leenkaanuu ka digrow oo xaafadood u laabarow mugaasay dheen horno waday dheen gudoomiyahaasoo fiiriyeenay gudoomiyaha xaafadiisa maani hadda koraa biyo uu soo baxay fasaadka buur la dhigay geed canba hoostiisa meesha ku ar gudoomiyaha iyo mid kale intan meeshay jiifiyeen mugu mootada waa soo waday reed moota arka oo meesha kasoo baxay godka oo gudoomiyaha ku jiray mugucaay gasha mootaa ku jirta oo maleeya raadkan iyo daba kacaysdaan raadka mootadiyaa daba kacay raadka mootada marka daba kacay moota meesha kasoo baxday ahayd mootada meesha kasoo baxday waa ku degtay dadkaan way dedegteen labadooda iga degteen anigana mootada taakey mugu mootada taaka maayo dhulkaa bajaq ahay taakadaa dhulka iga gashay jaqaf walaa ayaa meelaha ka fiiri jaqaf walaa usoo qabtay
تاكادا وديجي تاكادا بركولي دتك اوي دكتن غدوميه سلامين انا موتو ديك سوديجي غدوميه سلامين ايمتك كلينتا سلامين مغاسا دا غدوميه انا واسي بخا مرميدو دهي داو استعمالشا هاو داو استعمالا غدوميه انا واسي بخيا دا هاي بويرا واسو باي موتو يا كوري فريا جيب كسو بخصدي فريا وكسوري مارك فورا كسور ماي غو كيي ماغن waa arkay odigyo korkis dhawe dibleek ka hay xabado sawir ku fiiri ila abki sawir soo noqaa banax baan dhanba saanti da sawir soo cilwe waa fiiri dadkii labada dadkan oo labada qori odig ku hayaan arkani waana wax ma u qaw qaraan mootadi asa u kufuli niki kan galanto meha jifo arkay waxa arkay daldalo baa oo wi isku tuuraa moota yarku keenay waa kasoo degeen عبد الله عثمان اكو كسو دغي علي يا قدومي حسين علي وحاك جيفي خيرت بري وصلوا خيرت رحنا مقتاي كسو خغي تليفونو فيرساي وعدي او فيرساي انا وهو متاي واغند واغرد واجب موتو على كسو دغي عبد الله عثمان بن عيسى وفديستي ددر على عثمان بن عيسى واستاوي بندو معارتي بارك معواز معواز معقول عيول بارك لي عيولي دابد كو كاني معو استعمال معو استعمال وزول غير وا استعمال يول غير وا استعمال مركه داي كان عبد الله علي عثمان عبدا معارتي فديو كبلاوي دادرن جوجو كبلاوي كدب انيغا عبدي يا معارتي اسكو خليواي وا كبودي ويغا كغالي ويجد نعبر ما بحنا به سرعة زيي هذا شن إلى واتا متر وكلا هوس وصعدي كدب بناك وصباح بناك بنا وصباحي وقر واكل عرضة أنت ويس خاتش أدر بهاي وحا ما خلاي دبخ رصاص بس واسو فريستي وحا إسلي هاي خوريان أو بي كي أم كي يامين كبروي ويكيست خريه تباخوده زائد يموسي نخده ويبيغا كحقة قبر حولالي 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 بخطئه ويبيغا كحقة كسو خيالي نما ويبيغا سو غالي إذا مركب حي أمليه سي ويبيغا لغو دعي ويبيغا لغو سو دعي ويبيغا لغو سو دعي ويبيغا لغو سو دعي كريم واستاغي مركب قبر خيالي الآم خلي ويبيغا كحقة نأجرته واستاغي معوي ساوات معوي ستياك دول بحي وحا إسده واستاي مركان معيستك دول بحي ووي جيسكيسا استاي مرك بي رصاصتين اي دعيس بي مركاسا عن بحي حق دحد عمله وحكا سوفوعي اللي يرادا اوكر محمد علي حكا سوفوعي بس مركو اسي سوفوعي رصاصتا وي جوكستي مركاسا عن بحي اي ادرا اوكرو ادر مياه عن بحي مركاسو يري ها ها ويري مرك اسو وحيس ماي مركاسا عن بحي محاجر محاكو داري مركو سو دباري وبيهن او كسو بحين oo yiri mool galee la dili mool galee la dili ah waxna haa wir markii haa oo dhahay waxa uu maleeynaa inay shabaab soo gashay oo shabaab dishay waa soo orday wabigi buura u dhahay moqtaa ee xaafada buurkii soo fuulay markii buurka aan soo fuulay waxaan arkaa dad u dhahay nimana kal ordooyaan daday iyo waxa kal ordooyaan iyo garas akal ordooyaan waa man ee maxaa halay waa ee xabada yeerooyaan waa amahay imeeshan waxa kala waa soo orday hadii meesha imaadi oo cinbaha imid waxa ugu imaaday mool gale meesha jiifo habada ku yaaliin oo dhinsan yahay waa gidgidi waa fiiriyay hadan gidgidi oo fiiriyay yarkiisa taleefan ka wacay waxaan ogaahay anigoo beeraha ka soo oo beeraha ka imaado waxa uu soo socday baladka waxa arkay Cabdullaah Cali inta arigaan oo dadka habada dhacayna habada u dhacayna kadib ma score maane luqad score maane waxaan ahay abla al mahawada sultan naris markaas oo la soo bax maasha Allah oo maane waxaan ka hormaday deeday waxaan ahay markaas ninka walaalkeed dili aan soo dilay markaas oo dhayn soo baxna keen sharci ku walaay asigana markaa waxaan ahay sharci ku walaay markaa dhay oo ka diiday asigana markaa ka diiday waa baxay ninkaan mooto qaatay ninkaan mooto ka dab qaatay markii
أنا كو بوكاس مركّع أسيق أنا كو ميت سكلوه الجوكنو وحائم مع الأول الكيسة مركّع الأول الكيسة مع الغودة نكال مجال إذا اسم قلينا وغودة عبد الله مجال إذا أنا قدرت أنا كسوق عيّ وحويسا عبارك بعد مجال كسوق لا مركّع أرض أسكون هاي دادي وقت تكي الأول الكيس عبارك بعد رصاصة بعد أسير مرتشو كجري وقت يس دعوات كما تاغنا دمشاد مرحومك شيغا شدي سنه وحالة تاغن دادر على عثمان هلا لي عبد العزيز عثمان فرح عبديري هيا محكمه دسره او شيغين لبد ايدي سنه اي هيشيس كو اهايين ديلكا حد ساي غو حسدان ان اس كلا ريبان محكمه ايو كودسد ان ان لو كلا ريبن حكمك مرغ منو دمي وها محكمه كاني الهد فلك لو غيستاي او عديين او جوابتي كو قرنت هي ان الهدها لبد الهدود بحقده اي كبخين sidoo kale sawirka marxuumka aan keenay baarisi iyo diido meeshan ka cadeeyay in labada xabadood ay si wada jir ah ugu dhaceen waan keenay maadaama marka aan keenay marqaatiyashaas maadaama qiraal uu jiro maadaama labo marqaati aan keenno bucdo fadhiyaan warkooda uu yahay war 100% la qaadan karo maadaama aan cadeeyay 1913 xeerka xaq ee qaab Soomaaliyeed ka wuduuxa shamsi uu yahay in faldambiyeed dhacay faldambiyeed kasna ay geystay ee taasha maxkamadda fadhiyo maxkamaddu waxaan ka cusanayaa in ay maxkamaddu xukunkeeni hore ee ahaa labada eedaysan ee kala ahaa dablanisa Daadir Cali Cismaan iyo dablabool Hirshabeen Cabdulla Cali Cismaan ay dileen marxuumkaas rabaanna wa xarfaani labadaan waxay rabaan hal in lagu koobash laakiin labadooda dileen kasaasna waa xayaat nolol noogu jirto hadii labadoo la toogto waxaad joogsanayso in laba qofood ay ku heshiiyaan dil muwaadin oo masaakiin inay ku heshiiyaan marka hal xabuur rabaa inuu reebo halka xabana qor rabaa in asiga la toogto kan galo xuleeyay halaga reebo maxaa yeelay waa walaalo walaalo dambi wada galay diinteen ma dhahayso halaga reebo dhahayso haduu dambiga cadaado oo dil noco qisaasta lagu fulin marka xarfaanin inay kala haraan rabo waayo nimanka maxkamadda inay saf u faanto waayo marka waxaan xusaynaa maadaama dilkaas aan cadaynay uu yahay mid cad in ay labadoodaba dil toogasho ay qorqoto maxkamaddu iyadoo uu fasaadin fil ard laga cararay maxaa yeelay labadooda dilkan geystay muwaadin masaakiin in dirin heshiiska bacdiina dirin maxkamadda masuulta qareenada ayaa maxkamadda ka codsaday in xukunka ay ku sinta sheegashada eedaysanaha koowaad iyo dib u eegidda walaalkoodii ku baxay gacanta marxuumka waa kan abukaata Isaaq Cabdullaahi Xasan arrinta Daadirna waxay la xiriirtaa kiiskaas hore wuxuuna mudan yahay Daadir maadaama uu fal uu sameeyay aan ahayn kii uu fal waa kii xaqa oo u lahaa laakiin ah mid uu asay gacantiisa ku fuliyay in ma taqaana habraaca uu leeyahay maxkamadda marsiiso laakiin ma ahan in odacaal Cismaan uu Daadir daahir hore uga dhintay uu mool gal ka dilay in haddana maanta la yiraahdo macnaha ahayd diyana uusan ka qaadan cafisna uusan u lahayn in la yiraahdo daahirna waa weysay diyadiisana waa weysay xataa meesha waa laga heshiyay lacagaha lagu kala qaato uu leeyahay wax lacag uma qorno taasna waa ilaado wax lacag oo la kala qaado waa cafiye leh ku qoran wax lacaga ama karfan xataa qiimaheeda naqatay meesha ku qoran ma jirto meena maxkamaddana waa arki doontaa marka Adeer Cali Cismaan ee daahir Cali Cismaan 2020 uu ka tagay ee uu dilay allah u naxariiste ninka xuseen xasan mool gala daahiraa la waayey diyadiisaa la waayey cafisaan jirin in hadda la yiraahdo haddana daahir ninkii u aaray asna hala dilo koo kalo dheeraadan ha lagu sii daro ee oda ha waayo waxa uu ahay caruurtiisoo dhanba hal qadiyado hal ninkii madaxa gudoomiyega sana waxaa la raadinayaa horta kolay cadaalad waa waxaa la raadinayaa cadaalad waaye dukumentiyada iyo maragyada la keenana maxkamadda ayda qiimeynta iska leh oo iyo go'aanka ma dhameysta waxaan rajaynayaa in mataqaana maxkamadda ay Cabdullaahi xurriyadiisa taam sii doonto ninkii la yiraahdo waxa uu ahay si waafaqsan qodobka 122 sidoo kale ninkii la yiraahdo Daadirna maxkamadda ay saari doonto tacsiirta uu mudan yahay maxkamaddu waa maansanta maadaama uu asaga gacantiisa wax ku fushaday laakiin wax xaq u lahaa ay ahaayeen maxkamadda sare ayaa looga fadhiyaa go'aanka ma dambeysa waxaana soo xiray kiiskan General Liban Cali Yarow gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kiiskaas oo maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay dhageysatay
oo qusay eedaysanayaasha kala ah daadir cali ismaan iyo cabdillaahi cali ismaan halkaas ayuu ku gabagabaysan yahay wixii go'aanka maxkamadda ayaa dib soo sheegi doonta maxkamaddana waa ay xiran tahay cabdiqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho